Merhaba. Megai guhawe Mohamed Farah Abdullah. Somali ba ahay. Gaar ahaan waxaan ka soo jeeday magaalada Galkacyo. Kun iyo sagaal boqol sagaashankii waa dhashay. Waxaan hadda halkan ka bartaa Turkiga marxaladda saddexaad ama PhD-ga loo yaqaano cilmiga geedaha, gaar ahaana haddaan sii galo biotechnology, geedaha ahaan ka bartaa. Halkan waxaan imi 2015 baan halka imi, oo hadda waxay noqonaysaa sanadkiiga toddobaad bay gaaraysaa. Masterki baa halkan ka dhameeyey, luqadii baa halkan ka bartay. Haddana waxaan ku jiraa marxalad saddexaad PhD-ga, dhammaadkeeda haddana sii marayaa. Marka koowaad aan Turkiga ka imi, aan airport-ka ka soo degay, waxay ahayd macnihii fikrado badan baan ka haystay ka duwan sida aan u arkay. Waxaa ka mid ahayd horta dadka laftigood. Inaga waxaan ku aragnay TV-yada iyo waxay dadka ku sheegaan media-da. Iyo markaan imi, waxyaabo badan baa isku mid ka ahayn, waxyaabo badan way ku kala duwanaayeen. Anoo u gudagalayn gudaha, waxaa ka mid ahayd marka kore jawiga qabow baa ku imi anoo ah. Kuma talgalin, waa aqaan inuu wadan qabow, laakiin saa inuu u qabowbayd. Ku talgalkiigi ma ahayn. Dhar yar baa iska watay. Shaar yaraa iska watay, xoogaa yaraa jaakada gudaha ka watay, dhaxan wadan baa dhacaysay, laakiin waagaas ilaa hadda waa xasuustaa dhaxantii ku dhacday. Asxaab baa ii timi waagaas markii waa cararnay, waxaa aadnay dukaan baa aadnay jaakadii waxbaa soo iibsanay. Taasi igu yaab badneyd markaa imi. Fikradahan ka watayna macnaha way ka duwanaayeen marka halka imi. Qofki halka imaadaa garan karo, halka lagama sheegi karo, ilaa marka qof imaado oo uu arko way ka duwan tahay markii aad qof u sharaxdo, ama xataa haddii noqoto video aad ku tusto way ka duwan tahay markaa. Qofka halka markuu imaaduu run ahaan u arkayaa inay kala jiraan dhaqano kala duwan waddanku ay ka jiraan. Innaga waxaan ku soo kornay hal dhaqan, diintuna hal bay ahayd. Waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ka sii wanaagsan adoo aado oo qur-aanka xataa lagu sheegay waddamo badan inaad aado oo aad soo aragto si u nool yihiin dad baa si kale u nool dad baa. Waxaas waxay noo keenaysaa inaan fikradihiina aan ballaarino, aan dadka ka hayno, iyo soo kale dhaqamada aan dadka ka hayno way noo kala duwanaysaa. Khibrad badanna bay inoo noqonaysaa. Qofkii hal waddan joogay, qofkii laba waddan joogay, ama qofkii saddex waddan joogayna saasoo kale waxay ballaaranaysaa qofka intuu haysto khibrad ah, iyo kartidiis laftigiisna way sii weynaanaysaa. Marka koowaad, Samson waxa weeye horta magaalo ku taalo badda madow ama Black Sea loo yaqaano. Halkana asxaab badan aan ku lahaa marka koowaad intaanan imaan, iyagaana ii xarin magaaladan. Marka koowaad waa isweydii Samson waa maxay. Qofkii hadda maqalan wuxuu isleeyahay maxaa weeye mobile maya oo halkaa laga sameeyey mobilekan Samson la dhaho may. Samson waa magaalo halkan ku taalo badda cas. Badda cas magaalo ugu waaweyn bay ku taalaa. Haddaad maqasheen Trabzon oo dad badan malaha ay maqleen, waa magaalo ku dhow iyadana. Sida caan uma aha, laakiin magaalo weyn, dadka ku noolna ilaa million waa lagu qiyaasaa. Marka magaaladan waa magaalo xeebeed. Magaalo xeebeedkan waxaa nin aad u jecel aan laftigay. Waa magaalo aan ka helay xoogaa waxaa ku badan magaalooyinka sida loo yaqaano xeebeedka. Kuleel yar baa jir waagay xagaa tahay. Waxaana ku badan dhididkaana ku badan. Marka magaalada waa magaalo aan ka helay markii ay tahay xilliga hadda lagu joogo ay tahay xagaaga. Laakiin qabowgu markay noqotona waxay ka mid tahay magaalooyinka iyagana qabowka lagu sheego. Qabowkana waxaa ahay qof aan aad u jeclayn. Soomaali badana meel aan ka imina waxaan u maleeyaa qabowka way la dagaalaan. Marka magaaladan dadku waxaa ku nool dad wanaagsan ay ku nool yihiin. Dad ayaa waxaa lagu sheegaa oo ugu soo dhoweynta badan dadka ajaanibta ah. Magaalooyinka dad badan waan soo maray laftigood. Ankara ka mid ahayd oo Soomaali badan ay joogaan. Waxaa ka mid Istanbul, waxaa ka mid Bursa. Trabzon laftigeed waa aaday. Magaalooyin kale oo xeebeedkana oo wadda madow ku yaalna waa aaday laftigood. Hadday noqoto Sinop, hadday noqoto Trabzon, hadday noqoto Amasya. Waxaan ku talin qofkii imaado inuu mar walba magaalooyinka u badsado uu aado laftigey. Ani magaalo badan baa ii qorshaysan inaan tago. Qofkii uusan dhihin Turki waa Turki, laakiin magaalo walba waxay leedahay taariikh ka duwan magaalada kale. Waa in qof kasta marka halkaas soo mara, aan laftii qorsheeyay ku jirto inaan soo maro. Marka magaalada hadda waxaan joogaa ani ilaa ku dhawaan 5 sano waa joogaa. Magaalo waxay tahay oo aan filay haddaan ka tago inaan aad u xiisi doono. Marka
waxaan rajaynayaa inaan taariikh fiican halka ku qaato asxaab badan aan ku yeesho. Halkan waxaan ka bartaa, san hore ku sheegay, cilmiga biotechnology-ga ka bartaa. Biotechnology-ga geedaha loo yaqaan plant biotechnology, oo ka mid ah agricultural biotechnology si guud ahaan. Halka marka koowaad aan imid masterka oo imid waxaan baran jiray cilmiga loo yaqaan horticulture, oo ah geedaha khudaarta iyo geedaha ubaxyada ka mid ah. Waxaan ka sii horeysay markaan dhigan degreegana waxaan dhigan jiray iyadoo si u ballaaran oo agriculture ah oo general plant science la yiraahdo. Marka haddana waxaan bartaa waxa weeye waa plant biotechnology, waxa weeye sida loo kala beddelo jeenska geedaha, D N A-gooda sida loo baaro, sida loo ogaado jeenskan iyo siday u kala sarayaan, iyo taranka, kuwaasaa bartaa oo xagga geedaha ku saabsan. Marka fakultiyada haddii laga hadlo beeraha ah, waa ku badan yihiin jaamacada aan joogo, waxay u qaybsamaan ilaa 6-7 qaybood oo ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah waraabka, waxaa ka mid ah iyagana dhismooyinka beeraha, waxaa ka mid ah taan barto, waxaa ka mid ah geedaha oo loo yaqaan dalagyada oo aad maxaa ladhaa dhul waaweyn lagu beero. Marka waa ballaaran yihiin, qayb walbana inaad wax ka bartan waa wax fiican. Ani markaan baranayay masterkayga, department kala duwan wax waa ka qaatay koorsiyo. Ta hadda degan laftigeeda ilaa 3 qaybood oo ku saabsan buuggayga ama thesis-kayga ku saabsan waan qaatay. Marka in lakala qaybto waa wax fiican. Waxaan ka hadlayaa halkan waxaa ka jirto, markii qof uu noqdo heerka labaad uu sii gaaro heerka saddexaad, Turkiga waa ka duwan tahay heerka koowaad lagu dhigto. Heerka koowaad ardayda badana waxay ka cabdaan inay luqada bay ka cabdaan badana, iyo waxbarashada sida loo kala dhigo. Qofba qofna waa ku duwan yihiin kaasad waxaa jira oo koowaadka, dad waxaa jira oo la qabsan waayo markiiba. Taasna qofba qof way ku kala duwan tahay. Laakiin haddii si jiran aan la dhaho markay noqoto heerka labaad waxbarashada, maxaa heerka saddexaad masterka iyo PhD-ga, waxay ila tahay ani waxaad aada gudaha ku jirtaa practical gacanta ah, ama lab ka noqoto ama bifiil ha noqoto, gacanta wax ku shaqeysa weeye, practical bay u badan tahay. Laakiin markay noqoto degreegana waxaa u badan inay noqoto theory sida waddanka loo yaqaano, oo ku jirto practical ka badan inta aan dalalkeen ku naqaanay. Laakiin laftigood halkana waa ka jirta in theory ku badan yihiin. Marka wada halka u imi ani waxay ahayd markii masterkii ahayd, halka waxaan ku imi markii aan waayay, aan dhowr jeer aan xareeyay scholarship-ka, waxaan go'aansaday iskaygaan halkan waddankan u imaado, anoo qarashkayga ani aan isku filnaado oo aan ka qaadanayo reerkayga. Markaa imina waxaan filinayay lacag inay iga ka badan inta aan qorsheeyay baan ka filinayay inay noqoto, laakiin ma ahayn. Waxaan arkay waddanka inay tahay waddan ka duwan waddankeen laftigeen aan joogno, oo ay ka raqiisan tahay. Tusaale ahaan, qofkii intii ku filan waddanka uu joogo, waxaan hubaa hadduu halkan imaado inay ku filnaanayso. Sidoo kale sidaa idii sheegay, Ethiopia ku soo noolaa, intaan qaadan jiray halkan wax yar laba jibaar oo kale way noqon kartaa. Haddii aad konton qaadan jirtay, halkan boqol way ku filnaan kartay. Hadda laakiin la joogo oo la yaqaano inay maciishada yaro kacday, ilaa waxaan ku qiyaasaa inay $200 inay qofkii ku filan tahay haddii uu bil joogo waddankan. Saa uma badna waxbarashadana hadday noqoto taan joogo kale jaamacad oo ah dawli ah ama xarun dawladeed hadday tahay, way ka jaban tahay mar walba, oo waxaa lagu dhigaa laakiin afkooda oo Turkiga lagu dhigaa, way ka jaban tahay, aad bay uga jaban tahay. Waxaa laga hadlayaa $200 wax u dhiganto sanadkii. Marka qofka waxaan ku talinayaa inuusan ka baqin xagga lacagta ah. Wuxuu xareyn karaa scholarship kala duwan, hadday noqoto taan hadda qaato oo PhD-ga ah oo la dhaho YTB ama Turkiya Bursale loo yaqaano, taasan hadda ani kharashaadkii igu kaafiso. Waxaana jiro scholarship kala duwan, waxaana jiro haddii ay qofku uu damco inuu si gaar ahaan u shaqeeyo, wuxuu ka shaqeyn karaa shaqooyin kala duwan Turkiga ah. Magaalooyin baa jiro oo la tago laga shaqeysto, Istanbul ah kamid ah, waxaa ka mid ah wadamo Izmir ah, dadku way ka shaqeystaan, dhalinyar baa aqaano badan ka shaqeysto halkaas, isku filnaanshana taam way gaaraan. Marka qofku yuusan ka baqin marka koowaad inuu dhaho halkan lacagteeda kuma filna, ha imaado, wuu arki karaa dad badan baa halkan joogo, scholarship-kuga ku filan yahay, lacagtay qaataana Soomaali waxaa u maleeyay ku filnaanaysa halkan.
marka aan ku imi halkan waxaan ku imi anigoo ah anoo u socdo guryahan loo yaqaan guryaha ardayda ama dormitoriga loo yaqaan aan ku galay mana ahayn ani shakhsi ahaan qof aad u jeclaaday ilaan waxaa lagu degnaa waagaas saddex qof ilaa afar qof baa qol lagu degnaa waa ka guuray qol waxaan u guuray keligeyga waa la heli karaa qol keligeyga u guuray waan ku noolaa in xad fiican markaasaan markii aan laba sano halkaas joogay si wanaagsan aan ku joogo lacag macquul ahaan ka bixin jiray dhibaatooyin wax ma jirin arday ku dhex nooshahay wax meesha wada joogo waa wada arday kamuse dhex joogtaa magaalada ku waa xoogaa waa kaa yar fogtahay laakiin jaamacada ku dhex jiray markaas waxaan damcay inaan u gudbo guri inaan u wareego guryaha halkan waxaa heli kartaa guryo haddaad doonayso hal qof haddaad doonayso laba qof saddex qof saddex qolba ka wada waa la heli karaa marka magaalada damcay inaan u wareego aniga iyo wiil asxaabteeda iyagana oo aan isku marxalad joogno aan PhD wada nahay ayaan go'aansanay inaan marka guri u wareegno saddex qola halkaas hadda degannahay guryahan waa kala duwan yihiin guryo waxaa jira oo ay lux u yaqaanaan ama heerkooda uu sareeyo kuwaas waa yaro qaali kuwa dhexaa jiro kuwana meel hoosena waa jiraa marka waxay ku qanta qof walba iyo intuu awooday ku xiran tahay innaga meel dhexaa ku joogna guri ah waxaan rabaa halkan inaan sheego soomaalida badanaa waa naqaanaa guryo waxaan ku noolnay innaga ka baxsan dariskeena codkiina waa dheer yahay qiimaduna waa badan tahay asxaabba isku imaanayso guriga aan joogna sidoo kale waxaan markasta aan isku dayna inaan qeylada yareyno rabshada yareyno dadka turkida ma aha dad jecel qeylada badan guryahooda iyagu waxaa arkaysa oo shib ah qeylo badan maqasho laakiin innagaa ugu qeylo badan marka taasna markasta waxaan kula dadaalnay inaan hoos u dhigno dadaalkeena welina waa socdaa waa iska jar la'naahay dhaqankaas marka horta anigu waa maqli jiray cunooyinka turkiga waxaan ahaa qof aad u raadiyo cunooyinka kala duwan waan jeclaan jiray mar walba inaan dhadhamiyo uun waxyaabahan youtube-ka ku arko ama waxyaabahan sawirka ku arko marka halka markaa imi oo cunnadii hore laysoo hordhigay waa la yaabay waxay ahayd cunooyin oo khudaar u badan innaga waxay naqaan waxaa weeye hilib inuu ku badnaado raashinka cunaa khudaar ku badan hilib qeyb kaga jiro digaag ha noqdo ama hilibyada kala duwan marka way la yaabadneyd waa dhadhamiyey kana dhadhamiyey anu mid waxaa ahay aan ka baqin markay noqoto cunnada hadduu qof cunaayo cunnada adna waa cuni kartay ka dhigan tahay kama baqo waa cunaa cunnada markaasaa waa ka helay cunooyinka halkana haddii la tiriyo lama tirin karo dhaqan walba magaalo walba cunno bay gaar ku tahay samsunta la joogo cunno la dhaho biida bay kubay caan ku tahay magaalooyin kale bursada aado cunno la dhaho iskaara bay iyadana caan ku tahay oo hilib ka samaysan marka magaalo magaalaba waxay leedahay cunno kala duwan magaalada aadan waxaan jeclayna inaan tago cunnadooda aan soo tijaabiyo marka cunnada noqoto marka waxbarashada hadday noqoto xagga cunnadan asxaab badan baa leeyahay halkan imaadaan waxayna bartaan qaabka sheefka loo noqdo qaabka cunno karista kala duwan loo sameeyo marka halkan dhaqan waxay leeyihiin aad qani u ah markay noqoto xagga cunnada ah soomaali haddii laga imaado oo etoobiya la tagona waa kasii badnayd soomaaliya marka halka haddii imaadan waxay noqoto mid aad u badan dhaqankooda cunnada ah waana ka helay runtii markii la joogo jaamacadana markay noqoto qadada waxaa la aada meel kafee la dhaho imikaana loo baxiya afturkii markay noqoto imikaanaha aadnaa halkaasaa qadada noo diyaar ah lacag aad u yar baad jiibaysaa qadada marka waxay noqonaysaa saxan afar qeybood saddex qeybood kala duwan cunno ku jirto iyo biyahaaga iyo xabadaada roodhiga ah intaasaa nagu filan qado markay noqoto inaan meel kale u doonano looma baahna jaamacada gudaheeda ka cunnaa subaxyo waxaa jirmo mar aadan cunnada kasoo cunin guriga oo kale oo aad mar soo daahsantaho oo kale waxaa jiro kafteeru yaryara halkan jiro shaahada ku dhufan kartaa xoogaa roodhi ah noocyo kala duwan cunnadoodan waa ka jiraan kuwaasaa marmar ku dhuftaa ani markii aan goor hore aan halkan imaado guriga markaa aadano cashaa u tagnaa marmar xataa halkan casho waa ka jirtaa jaamacada laftigood qeybta aad qadada ka cuntay iyadana casho waa leedahay goor dambe hadday aad jaamacada aad joogto ama aad waxbarashada aad kusii daahdo maanta libraryga oo kale meel cashona way ugu talagaleen jaamacada gudaheeda iyadaa aadnaa marka waxay noqotaa marmar inaan guriga aadno inagoo aanan ku dadaalin inaan hadda markiiba wax karino
taa markii gurigii joogo markii la joogo meeshaan idin sheegay dormitory-gana iyo sidoo kale waxay leeyihiin meel gaar u ah cunooyinka ardayda cunno waxa way oo hore loo soo fiiriyay oo quality-gooda laga soo eegay waan cunno arday badan ayaa cuni karaan marka wax dhibaatan halkaas kama arkin waagii aan degnaa dormitory-ga marka xagga cunnada marna dhibaato kuma arkin inta Turkiga joogay hadii noqdo gaadiidka aan jaamacadda ku aado ani gurigii markaa kasoo baxo waxaan doontaa waxaan jeclaa inaan ku baxo baska aan ku tago halkana magaalada aan joogo waxaa jiro basas aado jaamacadda waxaa jiro iyagana train ama tramway loo yaqaan train-ka gaaban baan jiro iyagana markiiba la helo nus saacadiiba ama 10 daqiiqo markii ay xilliyada jaamacadda ay furan tahay 10 daqiiqo marba imaadaan basas sidoo kale waxaa jiro adii 5 daqiiqoba wadada soo maro wadada uu istaageysa basaska waa basas dawladeed iyagaan raacaysa waxaan jaamacadda ku tagaa adii 20 daqiiqo wax ka yar taa markii aan guriga aan joogi jiray hadda aan joogo markii aan joogi jiray iyada dormitory-gana jaamacadda dhex joogay jaamacadda laftigeedna waxaa ku wareego basas kala duwan iyada raaci jiray oo aan waxbarashada aan department ku tagi jiray marka waa kala duwan yihiin hadday noqoto gaadiidka jaamacadda loo aado waana hadday noqoto xagga kharashkana aad buu u yar tahay haddii laga baxo nolosha jaamacadeed magaalada magaalo weyn marka arday Soomaali badan waa ku joognay ilaa 200 lagu gaar waa ku joognay magaalada jaamacadda waa markaan ka tago xaafadan aadaa sheekaan isla qaadana magaalada magaalo xeebood weeye aan xeebta wareegnaa waqti ugu fiican waqti ugu badan aan qaadano waxaa ka mid ah xeebta inaan tagno soo wareegno halka aan shaah soo cabno aan halka ku sheekaysano xilliyada lagu joogna hadda oo aan xagaaga ku joogna qabowga uusan jirinna marna waa baxnaa binaanka u yar baxnaa buuraha haday noqoto waan baxnaa halkaas waxaan ku samaysanaa gogoshina dhiganaa qadada ku karsanaa halkaas markay noqoto nolosha banaanka markay noqoto Turkiyada aad bay u jecel yihiin run haddii laga hadlo marka halkaas marna macnihii qof ma jiro oo dhihi karo gurigaan keliyaan ku noolaa waana ku caajisay caajis halka kama jiro waa bixi karta waa soo lugayn karta magaalada waxaa jira magaalada meel badan lagu soo dalxiistago dalxiisa ku aadi kartaa marka meel maxaa lahaa waxbarashada hadday noqoto ku fiican hadday noqoto banaanka lagu soo wareegana waxay tahay meel aad ku soo fasax qaadan kadid halka naga Samson waxaan ku joognay ururo Soomaaliyeed baa ku leenahay urur Soomaaliyeed ay ku midowsan yihiin ardayda oo ardayda Samson wada joogto marka ururkaas waxaan qabanaa faaliyad kala duwan baan qabanaa magaaladan ah waxaan ka mid ah maalin inaan soo bandhigno Soomaali ahaan ama si guud ahaana inaan Afrika ahaan aan ku metelno meesha magaalada Samson ma sanadkii maalin baa leenahay wayna siiyeen aan ku soo bandhigno Afrika magaalo walba waxay soo bandhigtaa dhaqankooda waxay soo dhigtaa haday noqoto ciyaar dhaqamoodkooda marka halka ma ku soo bandhignaa gaar ahaan inaga ururkeena marmar walbaxa waxaa la sameeyay ardayda hal mar ahaan inta u baxno magaalooyin kala duwan baa soo eegnaa magaalada gudaheeda waxaan ka soo eegnaa meelo badan oo taariikh ahaan dalxiis u tagnaa marmarna waan baxnaa banaanka waxaan ku qabsanaa haday noqoto qado ama haday noqoto picnic wax halkan lagu dhaho oo ah inaan banaanka aad maalinta u baxdo cunada banaanka karsto aad ciyaar halkaas ay ku qabsataan sheeko ku qabsataan turkiduna way imaadaan oo wayna daawadaan marka halkaas ku qabsano taasa kamida xataa waxaa kamid xataa urur ku qabto kubad waxaa jirto tartanka ciyaareed baa halkan jirto kubad baa halkan lagu ciyaaraa maan waxaa arkaysaa asbuuc walba koox baas ka haysto garoomada day ciyaar u doontaan marmarna waxaa jira sanadkii waxaa la qabtaa hal tartan ciyaareed kooxya badan baa halkaas ka qayb galay 7 kooxood oo kale baa hal mar ku qaadanayso koobka markaas waxaa ku wareejinayay magaalada madaxeeda loo yeertaa oo lagu soo sharfay inuu koobka halka ku doonsiiyo ardayda marka hadii ay noqoto nolosha guud magaalada ah qofkii uu sandhihin waxbarasho kaliya halka imi waa badan yihiin waxyaabaha halka lagu qabto marka waa ka waxaan ka mid ah waxyaabahan halkan ku qabano waa aniga ka mid ahaa wax loo yaqaan Mehtar Bashir waxaan u maleeyaa waad arki doontaan say noqoto waxa weeye dhaqan ay Cusmaaniyiinta hore ay lahaayeen waagii dagaalka la galo waxaa laga soo waxa
ciidanka macni dabada ka soo riixay ama oo dhiirigelin sameeyay waxa ka mid ahaa koox loo yaqaan mehtar kuwaasna waxa weeye bambooyda inaga u naqaano weeye xaggeena asalkooda iyagay ka imaatay marka kaas bambooyda oo kale group ahaan sameysana waagaas waan ku soo bandhignay meelo kala duwan laba jeer saddex jeer aan ku soo bandhignay turkiga dadku waa ka heleen dhaqan kala duwan iyo dadkan sida ay macnihii iyagoo dhaqan ka duwan meel ka duwan imaadeen dhaqankan usoo bandhigeen marka taas ka mid waxyaabahan ka sameeyey waxyaabaha ka mid a oo qofka halka markuu imaado uu la yaabi doono waxaa ka mid ah luqada markay noqoto wuxuu la yaabayay inaysan dadkan aysan luqado badan aysan aqoon luqada turkiga ay badan ay ku hadlaan hadda inkastoo ay sii hormarayso sanadba sanad kasii hormarayso waxaa arkaya inay luqada af ingiriishka u badan tahay dadkan waxay ku hadlaan laga waagaa ina imaanayay dadka saas luqada umay aqoon inkastoo ay saa tahayna dhibaato kamaanan kulmin waxaad baxaysaa af carab haddaad kula hadasho qofka dhowr eray ugu yaraan waad ka heli kartay waxaad ka rabtay qofka hadday iskuulka noqoto jaamacada noqoto macalimiinta badankood waa ku hadlaan af ingiriish halka wax dhibaato kuma arkin inta sane aan joogay aan luqad intaanan baran sanadka koowaad iyo sanadka labaad wax dhibaato kuma arag tartiib tartiib markaan luqada u bartayna waxay noqotay qofka haduu mar luqada af turkiga u barto waana luqad sahlan ma aha luqad aada u adag markii aan hal sano luqada aan kasoo bartayna waxay noqotay wax kasta sahal bay ii noqdeen waagaas macalimiinta si raaxadba ula hadlaysaa duruusta inkastoo ay ka duwan tahay qof af turkiga kusoo barbaaray ay ka duwan tahay adigoo aad si fudud luqad si waqti gaaban waqti ku bartay iskuma noqonaysaan laakiin luqadu waa luqad dad badan baa darajo fiican ka gaaray iyagoo waqti yar ku bartay luqad luqad saa u adag ma aha saana filayo qofkana wuu fahmi kara dadka banaanka xataa markay joogaan hadday noqoto xataa farakuhad hadday noqoto dad way isfahmeen dad waxaa imaado kow intay imaadaan ay la qabsadaan markiiba ay dhibaato ku arkin dhibaato kuku la kulmi waa jira markay noqoto arrimo aada u adadag sida haddaad aadayso kale cusbitaalka iyo qof baad kaxaysanaysaa markaasoo kale kuu tarjumo waan la helaya ardayda waa badan yihiin laakiin markay noqoto keligaad aad u baxaysa makhaayad aad aadayso suuq aad aadayso uma baahnid markaasoo se ila tahaanay sida aan u maqalnay inaga saan ku maqalno wadamada shisheeyaha hadday noqoto maraykanka hadday noqoto wadamada uroba faransiiska ka mid hadday noqoto jarmalka oo kale waxaa intaa maqalnaa cunsuriyad badan ka jirto xagga dadka waddanka joogu ay ka necab yihiin hadday noqoto diin ahaan hadday dadka kale u necab yihiin ama hadday noqoto midabkeena midab ka duwan dadka hadday arkaan madow iyo caddaan waa la kala soocaa marka turkiga waxyaabahaas waxay waxyaabaha aan weligeyga xataa aan ku arkin aanan xataa ka dareemin badana dadka waxaa laga dareema waxa weeye dad ka duwan waddankay kasoo jeedaan ajnabi iyo turki taasna waxaad ka dareemaysa dad aada u yar laakiin dadka magaalada waaweyn marka aad joogto kama dareemin weligaana intaa joogo saas kama dareemin waxaan ka dareemay sida bilcags waxaan ka dareemay iyagoo soo dhaweeyey oo qofka markaad u sheegto waxaan ahay qof muslima hadda soomaali ah soo dhaweyn aada u fiican bay ku siinayaan kasii dhaweyn badan marmar nin ka mid ah dalkooda oo turkiya ah si kasii dhaweyn marmar bay ii soo dhaweeyaan taasna waa arkay marka dhibaato wax halkaasa kama arkay marna hadday noqoto diin ahaanna halkan ani hadday noqoto salaadayda meel walba aan joogo salaadeed waa ku qaataa makhaayad hadday igu qabsato salaadooda makhaayada waxaa jira oo leh badana way leeyihiin meel lagu tukado way leeyihiin waana ixtiraamaan dadka halkan joogo qof walba diinta uu leeyahay way ixtiraamaan saan ku arkay ani boqolkiiba waxaa lagu qiyaasay boqolkiiba sagaashan inay islaam yihiin ani gaar ahaan ilaa hadda ma arkin nin diin kale wato ama hadday noqoto kristiyaan ah laakiin magaalo walba waxaa ku jiro kaniisad way leeyihiin oo ay kristiyaanka ku tagaan arday baa jiro oo iyagana kristiyaan ah way aadaan kaniisooyinkaas way ku caabudaan diinta ay wataan sidoo kalena magaalooyin waxaa jiro ay ku nool yihiin dad diin kale wato marka hadday noqoto xagga diinta ahna turkida markaa waxaan u maleeyaa ilaa hadda ani gaar ahaan kuma arkin xag inay ka fogeen dadka kale diinta ay karkar soocaan halkan markaan ka qalinjibiyo waxaan rajeynaya inaan markii dalkii inaan ku laabto halkan ka bartay waxyaabaha halka ka bartay inaan dib waddankaygan u faa'iideeya rajeynayaa
sidii kuwa iga horeeyo kale halkan ka qalinjibiyay ay waddanka u tageen ay macallimiin ka noqdeen hadday noqdo jaamacadaha ama hadday noqdaan inay dawladda u shaqeeyaan ama hadday noqdaan xitaa kuwo intay baxeen ay ay fureen hadday noqoto meherado ganacsi hadday halka ka fureen ganacsigaas oo ay soo dhoofitaan ay ka shaqeeyaan waddanka Turkiga iyo waddankeena xiriirkiisa ay ka faa'iideysteen makan waxaa rajee waxaan insha allah rajeyda ay tahay inaan waddankii aan ku laabto oo aan anfaco cilmi halka ka bartay aan waddankii aan dib u geeyo haddii aan ka hadlo ardayda badan aan saxii asxaabtida ah oo waddankii ku laabtayna horta jaamacada halkan Turkiga sida uu naqaano waxbarashadeeda waxbarasho shahaada aad ka helayso waxbarashada baratay waa shahaado u dhiganto yurub iyo wadamadaasi la mid tahay hadday noqoto xagga quality shahaadada marka waxaad la tegi kartaa waxaad la tartami kartaan ka wada kuwa ka imaada magaalooyinka ka baxsan waddankeena oo ka duwan sida tusaale ahaan bangladesh kuwa ka imaada hadday noqoto hadday ka imaadaan kuwa afrikada ka duwan uganda dariskeen la ah iyo kenya oo kale aada baa ula tartami kartaa kuwaas waxaana u maleeyaa inay haddii shakhsi ahaan aan ka hadlo inay xagga levelka ka sareeya noqdoodaas oo kale ilaa halka waxaad ka barto waa wax oo qualitygiis marka hore sareeyo cilmi halkaba waa cilmi oo si jiddi ah u barnaysid weeye ma aha sidaan ku maqalno inaan waxbarasho oo aan dibada kasoo qaadano oo kale qualitygeeda waa aada u liito kale lama mid ah marka halkan marka waxaan isleeyahay fursadaha shaqada halkan markaan ka tago inay aada u badan tahay insha allah marka halkan ugu dambeyn waxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo arday kasta jecel inuu waxbarashadiisa halkan ka bilaabo Turkiga ahna oo uu la dago waddankii ama haddii noqoto uu sii horumariyo ama experience ka duwan waddankiisa ama waddamo kale uu soo maray halkan Turkiga ka qaato ama hadday noqoto magaalada Samsung ama hadday noqoto magaalooyinka ka duwana Turkiga halkan waxaan idinku soo dhaweynayaa anigoo ah Mohamed Farah.